kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegayno dhallinyaradii soomaaliyeed ee la sheegay in tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, isla markaasina waayihii u dambeeyeyba ay kasoo baxayeen warbixinno kala duwan oo sheegayay inay dhallinyaradaasi ay la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan, iyada oo dhowaanta ay soo baxeen warar sheegaya inay dhallinyarada soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haddana waxaa soo baxaya warar burinaya arrintaasi oo sheegaya inay dhallinyarada soomaaliyeed aysan dagaalkaasi ka qaybgelin balse ay la kulmayaan dhibaatooyin kale oo ay kala kulmayaan dalka lagu tababarayo ee Eritrea. Daawadayaalaanta afka soomaaliga ee v o eda ayaa waxa ay waraysi la yeelatay qaar ka mid a dhallinyarada soomaaliyeed ee lagu tababarayo dalka Eritrea, iyada oo dhallinyarada magacyadooda la qariyey si aysan dhibaato u soo gaadhin, sidoo kalena codkooda ayaa wax laga bedelay iyada oo laga yaabo ama looga cabsi qabay inay raadraac lagu sameeyo dhallinyaradaasi. Waxa ayna sheegeen dhallinyarada soomaaliyeed inay dhibaatooyin aad u xooggan ay kala kulmeen dalka Eritrea intii ay tababarka u joogeen, iyaga oo sheegay dhallinyaradu inay qaar ka mid a ay dacdarro ugu dhinteen xeryaha tababarka ee ku yaalla dalkaasi Eritrea. Ilaa iyo shan dhallinyarada ka mid ah oo v o edu ay mid u waraysatay ayaa waxa ay dhammaantoodba sheegeen inay dhibaatooyin aad u xooggan ay la kulmeen intii lagu tababarayay xeryaha ku yaalla gudaha dalka Eritrea. Waxyaabaha ugu daran ee dhallinyaradu ay ka cabanaysay ayaa waxaa ka mid ahayd nolol xumo iyo daawola'aan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhibaatooyin gaar ah ay ciidamada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Eritrea ay u geysanayeen dhallinyarada soomaaliyeed ee ku jira xeryaha lagu tababarayo ee ku yaalla gudaha dalka Eritrea. Sidoo kale dhallinyarada ayaa waxa ay sheegeen inay qaar ay ku dhinteen xeryaha tababarka kadib markii macaluul iyo daawola'aan ay u dhinteen iyada oo aysan jirin wax daryeelaya. Waxayna sheegeen dhallinyaradu mar uu soo booqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay loo maray dhowr ka mid ah dhallinyarada tababarka ku jirtay, kuwaasi oo la handaday isla markaasina lagu qasbay inay noloshooda dhabta ah iyo xaaladda ay ku sugan yihiin aysan la wadaagi karin madaxweynaha, iyaga oo naftooda u baqay dhallinyaradu isla markaasina fuliyey amarkii la siiyey ee ahaa inay madaxweynaha aysan u sheegin dhibaatooyinka ka jira xeryaha ay ku sugan yihiin ee lagu tababarayo. Waxaa ina sheegeen dhallinyaradu ini sidii loogu tala galay ama loogu soo dhiibay inay madaxweynaha ay xogta u siiyaan ay ugu warrameen iyaga oo naftooda u baqay isla markaasina aan sheegin dhibaatooyinkii xoogganaa ee ay kala kulmayeen xeryaha lagu tababarayo ee ku yaalla gudaha dalka Eritrea. Dhinaca kale, laanta afka soomaaliga ee v o eda ayaa wax ka weydiisay odayaashii saxiixay qaar ka mid a dhallinyaradaasi markii tababarka loo qaadayay, iyaga oo odayaasha ay v o edu la xidhiidhay ay sheegeen in iyagu aysan ogeyn dhibaatooyinka ay la kulmi doonaan dhallinyaradaasi, balse la weydiiyey oo keliya inay loo baahan yahay dhallinyaro ka mid noqota ciidamada milatariga Soomaaliya. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa odayaasha ay v o edu la xidhiidhay oo arrintani wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi sida tan: horta annaga intaan kala socono waxa weeye dhallinyarada sideedaba la ciidamaynayay ama nabad sugid ha ahaato ama militari ha ahaato ama ha ahaato boliis, inta badan odayaashay soo mari jireen qabaa'iladaa loo qaybin jiray, markii dambena dowlad goboleedyada xaggoodii haddana ka timiday. Galmudug markaan soo dhisnay oo dhowr bilood la joog ka dhacdiyaa waxaa nala soo weydiiyey ciidanka nabad sugidda oo galmudug lagu aasaasaayay ciidamada nabad sugidda qaybta anagu aan ka helnay beesha hoose, anagu waa nabadoonka gaarka u ahayd, qaybta ay ka heshay ayaa la yidhi ciidamadaas lambarkaasaad soo gudbinaysiin, wiilaa idiin imaanaya nabad sugidda ka tirsan. Marka wiilashaas ku wareejiya dhallinyarada intaas la egoo weliba shuruuday soo raaciyeenoo inay dugsi sare ka baxeen ugu yaraan, inaysan balwad lahayn, anigu dan la aamini karo, ciidan loo aamini kari inay yihiin sida horeba oo ahaa jirtay, saasay noogu soo sheegeen. Wixiiaan aruurinay odayaasha kale bay anugu aruurinay ilaa intaan xasuusto afartan iyo afar caruuraan aruuriyey oo dhallinyaro ah, waxaan geynay tariska nabad sugidda meel oo ka tirsan oo bariga ku taalla inay eheedan malayna xaafada la yidhaha Shingani Maqaad Nuushidhow meel la yidhaho nabad sugidda ay markaas lagu qoraya, ilaa haddaba waa lagu qoraa malayna. Meeshaasaan geeyey afartan iyo afar cunugaan anugu aan damiin ka ahay sawiradayda iyo maaragtay iyo ayaga sawiradooda iyo wixii un brocesska markaas meesha yeelay ayaan diyaar garaynay. Laakiin annaga wixii nalo dhahay waxay ahayd laba arrimood keliya: ciidanku inay nabad sugidii galmudug lagu aasaasay ciidamadeeda yihiin kow, in loo qaadayo Turkiga labo, intaasaa annaga aan ku geynay ilmaha hoosaasaan alo kaga qaaday. Meeshaan geynay waa nabad sugidda,
meel kaas oo markaas tababar wax lagu sameynayo ilaa haddana in lagu sameeyo aan jeclahayo la yiraa mushribowe ahayday marka adeer intaan kala socdo aniga waa intaas sidoo kale v o ed waxa ay wax ka weydiisay arrintani gabar ka mid ahayd xafiiska ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre iyada oo la weydiiyey bal in ay wax ka og tahay arrinta ku aadan dhallinyarada soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka eritreya waxa ayna sheegtay gabadha ka shaqaynaysay xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali kheyre in xafiiska xasan cali kheyre uusan waxba ka ogeyn oo qorista dhallinyaradaasi eritreya loo qaadayay ay ku ekayd oo keliya xafiiska madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xafiiska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale xafiiska milatariga soomaaliya waxayna sheegtay in iyagu ay ula mid ahaayeen dadka ku noolaa magaalada muqdisho isla markaasina waxyaabihii bannaanka laga maqlay uun iyaguna ay maqleen oo aysan jirin wax la xidhiidha dhinaca dowladda oo war dheeraada oo arrinta dhallinyaradaasi ku saabsan xukuumad markay tababar samaynayso waxaa wadanka loo diraya mise wadanka tababarka samaynaya heshiisa lala galaa traininka wuxuu ka bilaabaa heshiiska labada dal traininkan oo haddaa sheegaysid heshiis oo xukuumadda saxeixday ma jirto haddii aan tusaale ku siiyo ciidanka turkida oo kale markaa tababarka loo diraya heshiis oo wasiirkii horaagaashaa nigo hadda speakerka baarlamaanka isagaa heshiiska saxeixay 2018 heshiiskaas golaha wasiiradaa la keenay meeshaasaa lagu ansixiyay heshiiska oo ingiriiska hadday ku tababaraan ciidamadeena markiiba ay daba joogaan sidaasaa golaha wasiirada loo keenay wasiir amarkan baa keenay heshiis kasta waxaa la keenaa golaha wasiirada meeshaasaa lagu faahfaahiyaa oo tala laga bixiyaa heshiiskan oo ciidamadan haddaa sheegaysid heshiis wasiir saxiixa ma jirin anagana nama soo marin soo wax oo aan anaga faahfaahin badan ka hayna ma ahan waxaawaaye wax hool oo xafiiska madaxweynaha laga waday madaxweynehana waxaawaaye taliyaha iyo ciidamada qalabka sida asaga u madax banaanaa ciidankaas tababaridooda iyo sida loo maamuli lahaa si kastaba daawadayaal kusoo dhawaada dhallinyaradu iyaga oo ka hadlaya xaaladooda nololeed iyo dhibaatooyinka xooggan ee ay ku sugan yihiin iyaga oo baaq u diray gebi ahaanba shacabka soomaaliyeed kana codsaday in ay u soo gurmadaan maadaama oo dhibaatooyin daran ay wajahayaan qaar ka midana ay dhinteen kuwa kalena xaaladoodu aysan feenayn dhegaysi habboon daawadayaal waa kuwa iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi meeshaas waxaan tagnay 2019 annaga aradaas waxaan ku degnaa rag kooyeysan boqola ciidamo kale soomaaliye naga jira intay yimaadaanna ay leeyihiin tirikoodooda kuma sii karto dagaalkana aanaan aadin laakiin aryo kale oo dad inay ka aadan waadeen karta laga xaroo kale dibdisiya naga sheegayay oo tababar aan ku soo qaadanay ina xaryahaad kale ciidanka dib naga keenay ay dagaalkaad aadan waadeen kartaa dad kale xaryahaanka lihinay waa jiraan oo rag badan oo minnaayin kuwa indala aan u dhintay maalinkaas bishii madaxweynuhu haddaas wuxuu noo yimid bishii tobnaad ayuu noo yimid daddaas kale waxaa la yidhahaa lagu dhahay maalinkaas waxay ka tirin cad ariga sagaal iyo shanna ayaa lagu dilay raggii maalinkaas dhaawacmay al-aanka waa dhaawaca gaashaga dadaayaha dag daawiyihiina lama arko midki madaxa xanuuna iyo midki dhaawacmana kanini dididay ka miilaa la siiyaa garkumaanka weeda ore soomaaliya laga isticmaali jiray dadka hadda annaga xeradaas qof laga dhaafay dad badan waa jiraan oo hadeertaa markii la yara baxay dad badanay la dilay waa jiraan dad ninkii raadayna waa jiraan markii la keenay al-aankaana waa siinayaana waa soo daydalayaan dadka dad wax soo qara maahan inay dileen iyagu inay iskudidhintaan horta waa laba arka jirka iyo maayada dhallinyaradan oo intii aynu la hadlaynay ay cabsi badani ka muuqatay ayaa inoo sheegay in qaarkood ay qabaan xaalado caafimaad oo keenay inay indhabeelaan sidoo kalena waxay sheegeen in ay qaar ka mida dhaawacyo soo gaareen aysanna helin wax daawo ah welina ay dhaawacyadaasi u jiifaan dhallinyaradan waxay sheegeen in mar uu madaxweynuhu soo booqday loo sheegay inaanay xaaladooda dhabta ah ka warrami karin isla markaana dhowr qof loo soo xulay in ay madaxweynaha la hadlaan kuwaasi oo la cabsi geliyey si aysan dhibaatadooda u sheegin hadalkaiyo hadal mahlaan anigo waa dinaha oo waktigaan leeyahay
mid kale oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed isagoo codsaday in laga soo gaaro. Anaka mid aan muslimiin Soomaaliyeed ka otelina waxay tahay nadiyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan ahayn annaka dalkuna aan u baxnay inaan wax ka qabanno. Dalkii aan u baxnay ama dadkii naga qaadan isbeddel isbeddeli oo matina la jiyay annaka nolol dhaqmay sidii dad oo baalki aan la rabin oo dad aan wiki naga lahayn ama dad Soomaaliyeed ka baxsa nolol dhaqmay. waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed intuu xadirato ama siyaasi ahaato ama dii haysto ama hooyo ahaato ama oolajiro ahaato intii xadirto oo Soomaaliya inta nool intii dhimatooda dhimatalaama haysto inta nool inay kasoo diyaaran oo sidigdigay waxa uu qabtaan. waxaan isku daynay inaanu la xiriirno dowladda Eritrea si ay uga jawaabaan eedeymaha dhalinyaradan balse waa ay ka gaabsadeen. sidoo kale hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaanu la xiriirnay gaar ahaana agaasimaha hay-addaasi Fahad Yasiin balse codsigeeni kama jawaabin. dhanka kalena madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor ayaa ugu dambeyn waxa uu shaaciyey inuu magacaabay guddigii doorashooyinka ee laga sugayay maamulka galmuduga iyada oo maamulada kale ay horay u soo magacaabeen isla markaasina ay waqti dheer qaadatay intii la sugayay guddiga ka midka noqonaya guddiga doorashooyinka dalka ee laga sugayay dhinaca maamul goboleedka galmuduga. madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqor ayaa goor dhaweyta oo maanta ah xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu u gudbiyey liiska xubnaha beddelka ah ee cabashada laga soo gudbiyey isla markaasina waqtiga badan laga sugayay. wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne qorqor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaalku mateli doona maamul goboleedka galmudug kuwaasi oo gaaraya afar xubnood. xubnaha la soo beddelay ee afarta ah ayaa saddex ka mid ah waxa ay qayb ka noqon doonaan guddiyada heer dowlad goboleed sid iyo xubin isagu ka mid noqon doona xalinta khilaafaadka oo ka mid ah guddiyadii horey loo magacaabay. dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa u noqonaya maamulkii ugu dambeeyey ee soo gudbiya beddelka xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga keenay kuwaasi oo guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee ra-iisul wasaare Roble uu u magacaabay ay ku heleen eedeymihii loo soo jeediyey. guddiga uu qorqor kala magacaabay ayaa waxa ay noqonayaan sida tan: lambar kow Yaxya Cismaan Geediye, lambar laba Mahad Cabdulaahi Maxamuud, lambar saddex Hawa Aadan Yare Culus, lambar afar Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud. dhanka kalena Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxaasi rasmi ah loogu doortay duqa magaalada Hargeysa shanta sano ee soo socota. xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa saaka waxa ay doorteen maayar cusub kadib doorasho ka dhacday gudaha magaaladaasi. golaha wakiilada ayaa waxaa xilka maayarka Hargeysa oo si weyn la isugu hayay ugu dambeyn ay u doorteen Cabdikariin Axmed Mooge oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadaniya. Mooge ayaa sidoo kale waxa uu ahaa musharixii ugu codka badnaa doorashooyinkii dhowaanta ka dhacay deegaanada Soomaaliland. waxa uuna helay 26,000 oo cod iyo weliba dheeraad iyada oo uu noqday shaqsiga ugu codadka badan doorashadii ka dhacday Soomaaliland. ilaahay waxaan ka baryayaa inay u naga dhigo kuwa kitaabka ay ku dhaarteen ilaaliyo oo dadkooda u shaqeeya, ayuu yidhi duqa cusub oo la hadlay wariyayaasha kadib doorashadiisa. doorashada ayaa waxa ay ahayd mid loo dhan yahay, waxaana Cabdikariin Axmed Mooge si aqlabiyad leh ay ugu doorteen duqa magaalada Hargeysa xubna gaaraya 17 ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. sidoo kale waxaa isna maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa loo doortay Khadar Axmed Nuur oo ku soo baxay doorashadii saaka ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. doorashadani oo ahayd gacantaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo bogaadiyay qaabka ay u dhacday doorashadaasi. waxaana sidoo kale baraha bulshada iyo deegaanada Soomaaliland ka bilowday dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo doorashada duqa cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. si kastaba, Soomaaliland ayaa 31 bishii May waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ahayd oo isugu jirtay tan baarlamaanka iyo sidoo kale midda golaha deegaanka, waxaana ku tartamayay xisbiga haatani talada haya ee kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Ucid iyo Wadaniya.